bulshada magaalada Buhol ayaa tacsi tiraanyala u dirtay Allaha u naxariistay Dr. Abbas Haaji Maxamuud Aadan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dr. Abbas ayaa wuxuu ka mid ahaa aqoonyaha ka yara lafdhabarka gobollada ACC gaar ahaan magaalada Buhodle uu la tacaalayay laayintii dowladda Soomaaliya ay dhacday xanuunada faafa ee ku dhacay bulshooyinka kala duwan. Dhammaan dadweynaha magaalada Buhodle ayaa u tacsiyeeday qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Dr. Abbas ee una weydiiyey in uu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Si tiraanyale uga dirannaa dhakhtarkeennii weynaa Dr. Abbas. Ilaahay waxaan uga weydiinaynaa oo aan uga rajaynaynaa in Ilaahay naxariistiisii uu siiyo oo Ilaahay dembigiisii u dhaafo. Dr. Abbas nin wuxuu ahaa gobolka Cayn miisaan adag ku leh oo tiir adaga. Ilaahay waxaan uga rajaynaa Ilaahay uu maarti marti la jecel yahay uu ka dhigo. Ilaahay inaan uga daba naxariisto. Waa nin muhiimiyad badan u hayay ummaddan ku noolaa oo kaalin weyn ku lahaa. Ilaahay waxa uga rajaynaynaa Ilaahay uu qabriga uu waasiciyo oo Ilaahay dembigiisii kii hore iyo kii u dhaafo. Ilaahay inaan uga daba naxariisto. Ilaahay saasaan uga rajaynaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr. Saxardiin Ismaaciil Weyra, dhakhtarka xoolaha. Waxaan markhaati ka ahay oo habeenka aakhira markhaati ka ahay Dr. Abbas inuu nin Islaam ahaa marka hore. Marka xiga, haddaanu reer Buhodle nahay, wuxuu ahaa ninkii inala soo tacaalay ilaa maalintii dowladda Soomaaliya dhacday, ilaa maalinka maanta aynu joogno. Marxalad kasta oo la soo maray, Dr. Abbas wuxuu ahaa ninkii aad iyo aad ugu soo halgamay Buhodle. Runtii wuxuu ahaa xubin qaali ah oo reer Buhodle ka tirtay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistan inuu siiyo. Ilaahayga weynaa waaxidka waxaan uga baryaynaa inuu jannatu firdowsa ku irsaaqo. Dr. Abbas Haaji Maxamuud oo ahaa runtii lafdhabarta deegaanka ee la soo halgantay caafimaadka, waxaan leynaa Ilaahay weynaa la raajicin. Ilaahay naxariista jannatu firdowsa ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa tiir dhexaadka ee dhakhaatiirta gobolka Cayn ama Buhodle. Waxaan wadaagsanahay naf walba waxay leedahay ajal, ajashiisii waa dhammaatay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo caruurtiisii iyo dhammaanba gobolka Buhodle iyo gobolka Cayn guud ahaantiiba. Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Runtii Dr. Abbas wuxuu kasoo bilaabay Buhodle caafimaadkeeda meel hore. Waqti aan waxba jirin ayuu maaratay u bareeray, waqti ay magaalada yareed buu bareeray. Aye magaalada dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhakhtarka ahaa iyo deegaanka oo dhan waxaan uga tacsiyeynaynaa inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis. Ilaahay inuu naxariisto si fiican oo macquula oo dadnimo leh ayuu dadka u taakulayn jiray. Dhakhtar ugu ahaa deegaanka aad iyo aad muhiim ugu ahaa, xubin muhiima ugu ahaa. Qof laga maarmi kara ma ahayn, laakiin mowd baa dee aan cidna la tashanaynin. Uu ka geeriyooday iyo xaaskii uu ka geeriyooday Khadra Aadan Xaaji Xasan iyo haddii alla ka dhigo caruurtii Dr. Abbas uu dhalay dhammaantood wiilashii iyo gabdhihiiba. Marka saddexaadna waxaan tacsi u dirayaa qoys iyo qabiilada ehelka kale ee maaragtay Dr. Abbas oo maaragtay ehelkiisii dhammaan ehelkii. Marka afraadna waxaan tacsi u dirayaa dhammaan gobolka Buhodle oo uu ahaa dhakhtarkii 30 sannadood la soo tacaalayay bukaankooda. Khaadan Ilaahay waxaan u weydiinaynaa isaga awood leh waa addoonkiisii isagaa ifka keenay, isagaana tusay, isagaa nacfigiisana baray, isagaa oofsaday oo qaatay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf. Abbas, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, naxariistii janna in Alla siiyo, jannaat alfirdows in Alla geeyo. Ayaan Ilaahay u weydiinaynaa naxariista marka koowaad iyo marka labaadba. Waxqabadkiisii markaan ka sheekeeyo Dr. Abbas xilligii shuruunka laga baxay
aniga iyo madaxweyne ku xigeenka iyo madaxweynaha qaatuma Cali Qaliif Galeer anoo tiriyay ciidanka qaatuma marka waxa ka dhacay buu ka dhacay gocndhaale ee horfadhi iyo meegagleba waxaanu yiraahdaa jadeecada ruuanti haddana wala soo dhigay in badan soo wacan giraasa u lahayd madaxweyne ku xigeenki wax qabadkas uu ku bixiyay fi sabilillaahi ruuanti waxaan oranayaa kama go in heerbu qolo kaliye dhamaan shacabka buuhooda tagan buu ka go'ay Dr. Cabaas ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baraynaa jannada firdowsiino ka waraabiyo heer buuhoodana waxaan oranayaa buuhoodle maadaynuna heer buuhoodle wuxuu u baahan yahay Dr. Cabaas taalo xusuusa inuu dhisno ruuanti maxaa yeelay wuxuu ahaa dhaqtarka kaliya ee magaalada buuhoodle iyo sunuhoodaba ee waxyaalo qabtay qofna ka qaban karin ruuanti qiso dhacdayna way jirtay anoo xilli ku sugan boosaasa way dhacday waxa dhacay gabar ba halka caruur ka qaadatay dhaqtar bay u geysay saa waxay ku yiraahdeen Dr. Cabaas buuhoodle miyuu dhintay mise uu ka maqan yahay maya buuhoodle joogaa ruuanti ku celi buuhoodle wax qabadka sorta taas aanu cadeynaysaa ruuanti waxaan oranayaa heer buuhoodle dhammaan ninka inaad taalo u dhisno aan xasuusanno wadka guryoodan ilaahay subxaanahu wa ta'aala xarajna ilaah ka siiyo Dr. Cabaas Xaaji Maxamed Aadan oo geeriyooday waxaa inaga baxay Allah oo naxariistay tiir aad u weyn nin dhaqtar ah oo deegaanka runtii ilaahay intii barbarkii Soomaaliya oo maanta ay ku jirto dowladda aan la soo kafaaxay runtii sadduu horeeyay deegaanka uu ahaa deegaankiisa iyo dadkiisa ayuu la noolaa intaas oo gaadhsiiyay Allah oo naxariistay ilaahay jannada firdowsiga geeyo sabar iimaan ah inaga siiyo inna ilaahi wa inna ilayhi raji'uun ilaahay naxariisi jannada ka waraabiya Dr. Cabaas waxaan ilaaha raxmaanka uga baryaynaa waxaan ilaaha raxmaanka mar labaad iyo mar saddexaad uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo ilaahay ha u naxariiso ehliyadiisii iyo xaaskii iyo ciyaalkiina ilaahay samariyay baan ka siiyo ummadda buuhoodle ee dhan ee dhaqtarka u ahaana ilaahay samariyay baan ka siiyo ilaahay caafimaad ilaahay dawladda siyaad maanta waxaan la karaa magaalada wax baad digtay magaalada dhan way kacsan tahay anigoo lafteeda waxaan murugo kor laba haysa allah ha u naxariisto ilaahay jannada jeel firdowsa ka waraabiyo Dr. Cabaas oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa doktorkaasoo ahaa doktor aad u weyn oo caana anigoo ah Axmed Cabdillaahi taxsiiya tiraayo gaara ayaan aada iyo aada baan mashruucooday ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo helid iyo qaraabad inay sabri iyo iimaan inuu ka sugo hoole wuxuu ahaa dhaqtar Soomaaliyeed wuxuu ahaa dhaqtarkii deegaankan buu hoole in badan ka shaqeynayay in badan hawl bacan soo qabtay ilaahay waxaanu uga baryayaa inuu jannada firdowsa geeyo durro dhakhtarkayagii Dr. Cabaas Maxamuud oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa dhammaantay waxaan doonaynaa inaanu dhakhtarka taasi aan u diro qof walba oo in ognahay kullu nafsin daa'iqatul mawt qof walba oo maaragtay adduunka jira oo ah laakiin waqtiga uu baa kala duwanyahay oo waqtiga uu baa kala waxayna laakiin qof haraya ma jiro Nuur Cali Ismaaciil Nuurka Darwish TV magaalada Buuhoodle